jaaliyadda soomaaliyeed ee dalka Sweden, gaar ahaan magaalada Västerås, ayaa waxay si kal iyo laaba u soo dhaweeyeen madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Karaash iyo wafdigii hogaaminayay munaasabadda. Axmed Cilmi Karaash oo ku naynaas dheer iyo waxaa soo dhaweynaya la taliyaha madaxweynaha Khaliif Ciise Mudan. Waxaa fadhiya Macalin Cabdirasaaq oo nin isagu wax badan arrimaha reer Buundaan iyo reer Soomaaliyeed ba ka hadla. Waxaa la yimaaday soo dhaweynaya madaxda sharafta leh ee hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash, siyaasi wasiirkii hore ee amniga Khaliif Ciise Mudan, qaybaha kale ee wafdigaana soo booqday, marti sharafta reer Västerås oo arrintan maanta halkan agaasimay, bacda saxaafadda oo uu ka mid yahay Suxuufi Salwo, ee bacda hal abuurka uu hogaaminayo Cali Dhaanto. Fariinta shacabku waxaan u maleynayaa kuwa gudaha jooga iyo kuwa dibadda jooga, dadku waa isku wada dareen dareen bay wada muujinayaan. Marka waxaan leenahay soo dhowaada waxay muujinaysaa inaad jeceshihiin Soomaali oo walaalkayga haddaa dhahay Puntland inay horseedaa loo baahan yahay hooyadnimada ay sheeganayso. Waxaan u maranayaa xalay xafladda ahayd iyo tamba ee tusaalaha ka muuqda meesha inay Puntland diyaar u tahay inay hogaamiso, fikradaheedana ka dhiibato, taleyalkeedana ku dhiibato si Soomaaliweyn la isugu keeni lahaa. Dastuurka iyagana waxaa ka mid ah waxa ugu horreeya waxa weeye sababta loo aasaasay Puntland waxay ahayd in iyadoo ay kala ammaan hesho, ummadda kalena ka ammaan hesho, Soomaaliweyn ay raadiso. wixii aad na tiraaheen waa qaadanay. Shaanka ayaa maxay tahay inta badan yuli baray iyo federaalka labadan waa kaaga jawaabinaa. Waxaana waa laga qabtay wixii harsan waa ka rawan doona, waa ballan. La talin lahaa inay is abaabulaan beerta isla joogaan, isku abaabulaan dan wadareed wixii dan u ah. Waxaan u qeesaa sida Kalsa Dibura u tusheego, waxaad kala xiriiri kartaan Kalsa TV com, waa Suxuufi Salwo, magaalada Västerås, wax badan ayaa dhistoko Kalsa TV.